السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كل أنتم عنا ونكسن داوديال وحديثه قد بينا دونا برنامج كمدشة مشرح برنامج كمدشة مشرح وحاو نغن دونا برنامج اسكين باري دونا إذن كا يقف كستا أولي هن هن كا لغدق يدولد ده أما هن دولدد إن هن نغطة دولدها هسي يدولدها سارة إن برنامج كان مدشة مشرح وحا إذن لسو حسين دونا أنا قوة أحمد داهر نوح نصبك وحانت كداون دون تان تيفي عالمي قاية BC24 تيفي waxaanu noqon doonaa barnaamij todobaadlaha hadaba daawadayaal waa kuma musharaxa ugu horeeya ee aan ku soo marti qaadnay barnaamijkeena madasha musharax ku soo dhaw markii hore barnaamijku ku soo dhawaynaya iyo TV-ga caalamiga ee BC24 TV aad iyo aad baad mahadsantay magacaygu waa Cali Xasan Awale waan deganay magaalada Hargeysa way hadii aan u gudagalo su'aalaha barnaamijkeenan waxa tahay musharax halkaad ka sharaxantay in kulli sidii saxafada hore aan go sheegay amaan horba uu ilaamiyo waxa ka sharaxnay digmadan Hargeysa guleeda deegaanka insha Allah bismillaah kariim ween guleeda deegaanka Hargeysa ka sharaxantay xildhibaan mise maayir in maayir uu ki xildhibaan goorta waa laba qosho kala horeeya marka hore qofku markuu doonayo inuu maayir noqdo wana deerta xildhibaan ku soo baxa marka xildhibaanka horta uu sharaxay marka hore markan ku soo baxo nagas plankayga ay insha Allah ama plan is plan bigeega ya ahina mustaqa maayir ka dhigan subax xilbanowada wayahay waxaad balanbiinkaaga ayaa ah inaad tahay sharax marka labaad uu noqono su'aasha saddexaad ee aan ku weydiinayna waxay tahay maxaa ku kalifay inaad golaha deegaanka soo sharaxdo intii horta ay kulli qofba waxba ku kalifay laakiin aniga runtii markan ku sheego waxa uu kalifay in dalkeenu maanta wuxuu baahan yahay dad aqoon leh oo wax ka qabto dadkii baad arkaysaa oo ka cabanaya wixii hore doorteen dadkii hore doorteen oo bulshada marka kulli energy ugu jiray inaan uga faa'iideeyo bulshada oo aan wax uga qabto hadii la ilaado madama dawladda hoosayeen meel adeega bulshada inta badan uu ku xiran yahay oo bulshaduna ay tabisa adeegeedii ayaan ugu doortay inaan soo sharaxo halkaas way adiga aad bal maasantahay su'aasha saddexaad waxa weeye wax ma nooga sheegi kartaa dad badan baan iyagu garaneyn shaqooyinka ay dawladda hoose qabato ama ka dahaaray marka wax ma nooga sheegi kartaa shaqooyinka ay markii hore dawladda hoose ay qabato runtii de shaqooyinka dawladda hoose qabatay way farabadan yihiin waxaynu ku koobi karno hadalkan ama barnaamijkan maaha laakiin haddii aan qaar ka mid ah ka taataan dawladda hoose horta adeegyada ugu muhiimsan ee bulshadu u baahan tahay qabataa haddii bilaad tahay wadooyinka tahay haddii khidmaynta dadweynaha tahay yaa haddii qashinka tahay in haddii ay tahay ganacsa de utility oo hawlaha hoose ee bulshadu u baahan tahay waana dawladda hoose waa meesha kaliya ugu dhow ee bulshada gacansaarka iyadu la leh way baahin intelleg bay u qabtaa dawladda hoose inay hesho musharax adigoo kala aqoon leh karti leh magaranaysa ay khibrad leh de horta waa laga faa'iideeyaa samaalo runtii in oo de qofku waxa weey su'aaladu waxay tahay qinis faan shuwar istaqday laakiin dawladda hoose laazim waxa u baahantay dad kartideedina aqoonteedina way araga daacada ummada adeegyo hayaan si habsami ah oo siman ugu adeega marka kulli baahi uu qabtay oo dadku ogtiin inay cidii ay fartooda siiyeen markii hore ay ka cabanayaan imi kadan oo ka qeylinayaan ogtiin oo jidadkeena aan marinay ama wadooyinkeena aan marinay warkasan nadaafadii magaalada iyo beledadii warkasan suuqyada magaalada sidayeen warkasan deegaamada kala xaafadu sidayeen in maalmo badan ma garanaysa ay deeyo bulshadii adeegno caasimaysa warkasan dhulkii siduu u baahayay ma garanaysa tagarfalkiisa u batay in waxyaalahaas oo dhan ayaa dee in ah baahi in loo qabo oo bulshadii u baahantay in meelaha noocaas looga adeego ta kale dal kasta wuxuu ka hormaraa hadba dawladda hoose sayeen oo ay dawladda hoose adeegyada qabtaan baa ah adeegyada muhiimka ee dadku tabayaan loo baahan yahay oo waxaan qarsoomi karin runtii marka taas weeye way in aad iyo aad baa mahadsan tahay Cali Xasan Awale ahaan ma jiraa mas-uul dawladda hoose soo maray ha noqdo maayir ha noqdo xildhibaan oo aad ku deen lahayd oran lahayd wallahi ninkaas waa nin mas-uul oo magaranaysa karti iyo aqoon bawle ha way jiraan oo deerag badan oo dawladda hoose soo maray way jiraan laakiin waxaan ka xusayaa Maxamed Xaashi in runtii ahaa nin in hal abuur leh dawladda hoose maanta systemkii dawladda hoose u horreeyay dajiyay
inkastoo in system kiisii ku shaqeeyay waqtigan haadirka oo ay 190 ka baydhay waxa sii joogay in toono system kiisii joogay system kiisii ka baxay papay laakiin ida in badan horta waan ka bedelay wixii laftiisa uu system kiisii sameeyay laakiin ida maanta ay halbeeg waa bulshada ilaa dadka waxa weeye qofku wuxuu qabtay wala sheegay maxamed haashi cilmi ahna muwaadin dalka jooga oo ku nool gaaso systemka dawladda hoose iyo yani qaabkan uu shaqeynayo oo rentiisa u dirtay way een waxa sheegtay inuu hankaag horta maayir weey hankaag weey markaa waa sheegtay maayir weey een im samayir baa caasimada Soomaaliya way farabadan maarada aad soo maray waxa ugu horeeyay dawladda Cabdiraxmaan markaan aano kilo oran jiray barlaan gare wax ku xigay adoo dimaa maxamed haashi waxa ku xigay in loo oran jiray axmed dheere oo mar isla maar soo maray waxa ku xigay waxa in awl ilmi abdalle cali asad waxa jiir ma taasa ka xusi karaa way aad baa mahadsan tahay علي حسن عواله maxaa kuula muuqda in la saxo galdulooyin badan ba jiray imka dawladda hoose oo dadweynuhu tabayo adiga maxaa kuula muuqda inay khaldan yihiin oo aad sahlahay dadku arta nidaamkan dawladda hoose u shaqeysa runtii ma aha nidaam de umadu u adeegaya in markii ugu horeysa nidaamka dawladda hoose in reform lagu sameeyo ila muuqata la saxo oo nidaam transparency ah oo controller oo adag oo hantida dawladda iyo dadweynaha intaba damaanad qaadaya oo runtii aan ku dhisnayn musuqmaasuq balse isagu musuqmaasuq la dagaalamay kow waa in la saxa nidaamka dawladda hoose laba dhulkan lagu tagalay faraadinta guud ee la baabiiyo ama loogu tagalay wax weyn laga qabto oo iyadana la hagaajiyo oo hantida dawladda ee ay hantida dawladda ay leedahay oo iyadana fiksilasada dawladda diiwaangeliyo waxaa jirta cashuuraha dawladda ay imika qaada waa ku qaali dadka mana guynayaan adeegiina ma helaan runtii cashuurahaasoo laga dhimo waxaa kaloo ah in dee dadka danyarta loo adeego dadkii waxa jira dadkeenna dee 150 waa iska danyar daynaan 60 baa ahayn dadkaasi buulal iyo jiingada iyo dad curyaamina jiro dad noolan baa jiro dad naafaa baa jiro dad darbijifaa jiro in meelaha ay ku noolaadaan oo guryaalo sameeyo dee shaqadii dawladda hoosoo dhimo way daadsantay oo ka baxsantay meesha ay adeegay oo adeeg leh oo ogtiina wax xashiishka u yar oo qashinka waxa laga qaadaa dadka laba jaaj laba lagayo lagayo oo takaaliifa mid kow shirkadaa ka qaadataa qandaraaskaasii oo maalin walba dee gurigii baa shashishkii marka laga qaado ama isbashii lacag uu jaaj karaya sidoo kale dawladda hoosena sanadkii dee lacag way jaaj karaysaa in waxyaalahaasi waa waxyaalaha bulshada dee tacdiiqa waxaad aragtay waddooyinkeeni say yihiin wax laga qabto u baahan waxaa aragteen muxuu ahaa sistemkii dowladnimada ee dawladda hoose hadday iyada lafteedii tahay bilicdeedii hadday bilicdii magaalada tahay hadday suuqaqiyo celiliya tahay way idinka arkay magaaladeena jaam ka dhacay iyo siday dadku u yihiin iyo waddooyinkiina ku ganacsadaan way adu haddii aad maari noqoto oo ilaahayba kugu guuleey sibaad maamulaadu dawladda hoose waxaanu maamulaa dawladda hoose waxaanu sameynaa system transparency ah oo ku dhisan nidaam iyo control adag oo aan lahayn musuqmaasuq kow waxaan kordhin lahaa mushaarooyinka shaqaalaha iyo saraakiisha dawladda hoose si waxay soo saarayaan ay u noqdaan dee wax factifon tuuga ku jirin iyaguna ay ku noolaadaan helaan dadka hadda yartaa in kuu sheegayo waxaan dhisi lahaa guryo ay ku noolaadaan waxaan dhisi lahaa meelo dadku ay u garansaa tabashla tagaan ama ay u dalxiisaan way dhaqaalaha intaa leege aad dadka guryaha ugu dhisayso tusaale ahaan aad wax ugu qabanayso ma dawladda hoosunba laga keenaya mise meelo kale saabaaba haysto dee dadka ku caawinay waa soo wadeeyo runtii waa soo wadeeyo mala laga yaaba markay dadka aan saa u hadlay inay yidhahdaan intaa wax ku jirta aniga barnaamijkayga in aan dadka ka daayo cashuurta 120 aan cashuurta hoos u dhigo waxyaare laga qaada dadka adeegyadan aan kuley dhiman jaajba laga qaada si nadaafad oo kale aan hoos iyagana aan meeshaba ka saaro oo aan yacnii free ka dhigo in aan shaqaalaha guryo dhiso dawladaha hoose dhiso xarumahooda iyo laamahooda adeega dadka u dhaweeyo suuqaqa ciriiriga ka qaado suuqo kala dhiso lacagtaas runtii dawladda hoose laga helaya waana awooddaa runtii cid naga caawinaysa ama aan ku talagelinaana ma jirto dadkana wax cashuura waxaanu ka dhinna mooye waxba saari mayno runtii markaan saa u hadlo waxaa laga yaabaa inay bulshada inta badan
ما هلا يا بان وايد دوحة مغلية دولت دوسي شغالي با بلعب شارع الورني أو بشدين غالمي الله خلاص جديد تكون فهمين لكن هم كل شيء دولت دوسي بقول كبا لحن إني قبل كرتوا أكتيفيتي دولت الرهاء إنك بدل إن واحد يذكر ثا كروما دلقو يارو واحد يسمع كرتها ميلا دتكو الوعاء صح عليه أو ألكن يمك حواش ودكتي نودتك شعب كينا ودكتك تشر تبعي بيا هذا يبين حتى كل ميلا دير ملا هو ذكر كوي ويد يعين ويو بعدين يجينا دتك كيلن ومد بقوا عاصم مشوب نوله إلا سمع يا عاصم دي عاصم الله هو قلنا توما كنا سا تشالنج كريسا عاصم الله كله أو دوين كذي يو إنفراستركتشر كذي واحد يلوم ودتا بكل عقد عارم تي يتو كلامه aanu ka soo saarnaa dawladda hoose marka way dawladda hoose marka way awoodaan dhaqa way haysaa ama way soo saari kartaa dhaqaale ku filan oo horumarin kara caasimada doodan match in badan in horowan ugu hadlayno markaan halka wareejinay waxaan sheegay anuu dayariyay ku habaa guriga uu sababan ee ku jirta qorshay waan dadayay waxaan leh hal milyanish inta qol xulur jirtida dadku noqoto waxaan leh hal milyanish inta qol ergiso ku nool dawladda hoose ay awood u leeyahay guriga uu isoo gibi gibi wada ala qof marka dhaqaalaha si dawladdu u soo yeelay way hay imka marka imka wax adiguna wax jeegsa lacagta inta laga dawladdu hoos laga soo saari karo shaqaaleena wuxuu ka cabanayaa mushahar la'aan marka ma la oran karaa waa xagga maamulka arigaas ku jira wax way in wax walba sadu ma jira soo yeelay lacagta jeebka ku jirta ama lacagta ku soo galaysa inta wax jirta dawladdu hoos dhaqaaleeda qaar ay qaadan ma kar laaday imka hadii la eego dhaqaalaha dawladdu hoos ka maqan iyo ka soo gala 90% wuu ka maqan 90% waa dhaqaale maqan ba oo suuqa isku jira meesha dowladda ku jira dowladdu soo lifteedu mid ay soo saari kartaa iyadoo lifteedu sidoo soo saari kartaa sida shirkada soo saari kartaa jira marka dhaqaalaha deesa loo sameeyo lacag torta ma aha wax iska yeelaya hadii halka la buuxiyo aqalba u baahantay lagu maamulo ilaa qadar la soo yaa dadku yaraysto inta wax baan taqli for example waxaan joognay hadii aad ka soo qaado bergi dhawito anu sagal bilood baan joogay yala baatna shimanaas bal waxaad ka soo qaadaa sagal ka bilood ilaa taasho waxaan ku jirnaa oo weydino abaar baahid waqti abaar aan ku jirnaa laba doorasho aan ku jirnaa saddex waxa ku gadaana dawladda oo sadeemo badan oo alaabo in la bilyan iyo in saddex ilaa tan bilyan saddex to kobela tan bilyan u dhigmaya 800 kun oo dollar oo in u dhigma tamaanta deynaa inay yihiin 800 kun oo dollar hal malin 8 bilyan ramanta 10000 ku dhufato ee 13 bilyan inta wajiga ku qoran yiino marka aad ku gadaaban dawladda oo soo deynaan ugu tiyaan shaqaalaha 3 bilood mushaar qaadan oo deyn lagu leeyahay marka xilka la wareegay runtii waad ogeydeen ama dayax loo siisan ka sheegay ama dayax hadaladii hore ka maqashay hor 3 bilyan ka saarnay meesha oo ka bixinay ko waa ee dakhliga dawladda oo soo gelisay wiiqi 500 milyan buu marka aan ugu tiyaan meesha kito bal le bilini stop golben garsinan oo igi soo saarno shaqaalahi shaqeyni waa weydino ninkishinta bool qaadan jiray 1 milyan maan uga dhigay oo loo laa boolkii boqol waxaan lusnay wadooyinka aragteen ee 20 ka markii aan ka tagay 20 jid bay ahaayeen runtii oo kogu gaaban uu yahay 4 kilometer in ka in jaamacad ergis hormariyo xilamida uu yahay kogu dheerna uu yahay 4 kilometer oo inta badan roog uu badan dadweynaha wax ka turbiisha halka laga qaad jiray awl hore ee waxaan mid ahayn baan ka qaadan jeclahay ee runtii deesagal ka bilowday doorashada in ku jirnay waxa jireen waxa isku gadaanay dawladda hoose mushaarka shaqaalaha oo iska wada baxay ayaan dow waxa ka qabanay waxaan u arsano gaarin way adi sareebada aragteen way sida qaar ku wadooyinka aad arkaan system ku noqday lacagti ku roobad waxa shuruudana runtii ma nan kulin de waxad ka garan kartaa halka marka inta wax ku qabsoobeen ay fiirsi u xika iyo wan yar iyo tu yar iyo in wax ka soo yeero runtii waxaan u soo taabto daraasad ku sameeyo waxaan iska malaawalay ama bulshada iska sheegay ama de afka codka afka ku nasanayo ma ay waxa hadii aan ku qaban karo inay dawladda hoose ummada anaga u banana xilka way aan hadii imisa horta xogyaal badan baa imka dawladda hoose soo maro la bedbedelay oo marba mid la bedelay in xogyaashu maxaa dhacay maxaa loo bedbedelay xogayaasha maadaama ay yihiin xogayaasha shaqadoodii qabsanaya oo hawshoodii si fiican wataa maxaa keenay bedbedelkan xogayaasha horta news su'aashaasi dee aad bay ugu badan tahay markasta anigu dee xogayii la bedelay baan ahaadee laadana markasta waa lagu soo celceliyaa in runtii way jiraan xogayaal badan oo isbedelay kulli system-ku dee kulba si buu ku yimaadaan
in horta runtii aan u qalad baan u arkaa in wasaaradda leelmaana waxaa inta badan waxaan xogeyna waa kursi aad iyo jeer lagu tartamo lacag iyo waxbala saaranto dadkii waxaad moodaa horta dadkiina inta badan inay ku qufulantay inaku inuu xilka usoo doonto ama xil usoo doonto inuu soo shaqaysto marka dee dal aad ka soo shaqaysanayso dee muwaadinkiiba muwaadinnimadii baa halka ka baxday sax shaqayso dee mushaarkaagi iyo xaaga qaado aadna shaqa hel in dadkana dee u shaqee inaku waxaad moodaa mar kasta in loola loogu jiro maganasa sidii maganasa waa xabluwaantila marka kursigan had iyo jeer lacag baa lagu dhaqdhaqaajiya waa iska jirta inaad sii kusi noqnoqdo doonayo haddaad wax ka sii hadhadasho waxaa lagu moodayaa dadku waxay kuu qaadanayaan inaad wixii maganasa hadaba socoto saxaafaduna inta badan way ugu soo celcelisaa kursiga marka kursigaasi qaladaad wasaaradda arrimaha gudaha kursi lacag u baahan mar kasta mar kasta lacag la dul hayo weeyo ciddii la doonayo lagu dee la keensado marka qofkan lacagta lagu keenayo ee maganasa la keensanayo dana gaaraa laga leeyay inuu fuliyo soo ba waxaa isweydiin kartaa horta qofka maxaa isbedelka keena isbedelka waxaa keena loo baahdaa marka meeshaasi dayacantay ama qofkaasi aanu shaqadiisii maganamasa ka soo baxayn laakiin qof shaqadiisii haysta isbedel uma baahna wuxuu baahan yahay motivation iyo dhiirigelin oo shaqadiisi wanaagsan u haya runtii dee waad garan kartaa dowladda hoose shan saa sannadood toddoba xogaya iska bedela ama lix xogaya waayo haddaba bal waxaad soo oran kartaa ma dowladda hoosaa waala kow maayarkiya hawliisa waala xogayaashaa qaldan laba ma wasaaradda daakhiliga weliba inta badan suuqay ka yimaneen iyo dibidda in xogayaasha dowladaha hoose 23 lolonumar 23 ismarkaad eegta ama dee sidii dhaqankii dowladdu ahaa inta badan waa inay ka yimaadaan saraakiil wasaaradda arrimaha gudaha oo khibrad iyo aqoon leh waayo waa check and balance oo xogaya halkii dowladda dhexeeyo dowladda hoose iskaga xirmayeen waana sarkaalka ugu sarreeya dowladda dhexe marka dee waa ninkii uba kontroolka ahaa dowladda dhexe ee dowladda hoose lagu kontrooliyay marka inta badan dhaliishaas waxa iskale wasaaradda runtii oo aan ka fiirsan hadiya jeerna marka kaambi yimaada ama maayarka garanasa intan dambe oo dhanna isbedelka haddaad eegtaan dowladaha hoose ninkan la doortay wuxuu ku leeyahy ba isagu anigu waxaanayno mahide nominati waxaanay elected qof aan adduunka kontrool lahayn ma jiro qof iska xori oo suu duuna iska dhaqmaya madaxweynaha waxba u accountable oo meelba accountable oo dee qabanaysa in maayarku waa saasi leg kastaa elected ha noqdo lakiin waa nin lain ministrigiisi wasaaradayay marka runtii iminka waxay ka dhigeen ba xogayaasha qolada maaradii sekreteerka xafiiska uga shaqeeya iyagu waxay amraan u qabtaa awoodiisii baan jirin awoodiisii wax ku qaban meesha way ka saaray hadduu awoodiisa la baxna waa tan lugta loo qabanaya laga saaray shaqadii laga yeeriy marka waa ciladu taalla dowladdu anagu laakiin haddaanu meesha kusoo baxno runtii la odhan maa intaasi xogaya iska bedeshe xogayaa xitaa nagu liitaa naga tababarayna oo qofkan inaanu hadduu damiirkiisa iyo caqligiisu nool yahay oo aqoontiina leeya waxa ka dhiman annagaaba u biirinna laakiin odhan mayno ku noo seexan wax noo keene dee waayo qofku waynu jeeladaa qofka io dantaa waxa weye qofka hadiya jeerku dantii waa qofka waxa qaldan kaa qabtaa dowladnimaduna waa sidaa xafiiska inaga jooga taladu ila leeyahay bawarku ila leeyahay go-aanku ila leeyahay waxa weeye wixii qaldan uga qabto appreciate him waan ugu mahaddaqayaa waan soo dhoweynayaa isagana waxa qaldan aan ka qabto waxaa iska daa laakiin waxaa igu ceeba anigoo dee ma garanaysaa bedel haddii aan xilkaaba kusoo baxo maa noqdo inaada kana iga bedela kana iga bedela kana ii keena ceeb weyn wey oo damage ugeysanaysa sumcadeeda ma rabaan lagama yaaba inay aniga igu dhacdo way aad iyo aad baad mahadsan tahay su-aasha ugu dambaysa ee ku weydiinayo haddii aad maayar noqoto ilaahayba kugu guuleeyo muxuu noqon lahaa baaqa ugu horeeya eed u dirayso bulshada reer soomaaliland weliba caasimadda runtii dee baaqyo badan waan u diri lahaa dadkeenu maanta waa dad dal yaroo soo kabanayo oo muddo badan qaladaad fara badan u sameeyey ku leeday bulshada caasimadda ku nool haddaan laba u qeybiyo horta qolada dhalinyarta qoyaanka waxbaan u diri lahaa baaq baan u diri lahaa waxaan leeyahay dadka horta aa ka cabanaysaan marka hore fursada siinna fursaddu waxa weeye haddaad chaniska banaysa adigoo aqoonyahan oo wixii garanayo oo wax ku tari kara dalka oo maskax kusoo kordhin kara daad maskaxdii ku haysta meesha hoostaado waa nin walkaasi meel loo shaqo taga maahae meel kale u doono oo dalkii dee xooggaagi caqligaa gelin weydo ragba xabad iyo dee quri soo geliyo naftooda soo geliye dee horta in heli meysa aad doonaysa berina waa adigan facebooka ku calacalayaale halkaan aan la samayn iyo halkaan la marin horta adigu bannaanka kaale ninkii aqoonta lahaayo bulshada guud ahaanna waxaan leeyahay weliba siiba dumarka waxaan jeclay doorka inay ka qayb galaan deegaanada dumarku way naga lex jeclo badan yihin dalkan way naga lex jeclo badan yihin
dadkan weyn oo jecel bilin weyn inay xaris bilin runtii runtii activity goodo lama koobi kara deemaho guriga oo kala markaad ku eegto bal dawladdu soo guriga ka soo qaado hawshan ka qabtaan ama hawlaha fuliyaan waa mid balaaran hadii ay dalka u soo baxaan itaa gam suumaas oo ragga way kaga wanaagsan marka arda dubarka dhalinyarta laftooda waa bartay waxan jecelay inay kulayaashan iyo soo dhaxgalaan way hadii jeernay noqdaan dad magaran saacad ka bixiya ma waxan guud ahaan bulshada ugu baaqayaa in hadda bulshada ku dhisantaa waxa weey qalbiga ka dhisantaa hadii ay bulshada garaadkeedu dhismo dalkaas uu dhismay ka dhigantay in waxaanu arkaynaa in ilaahay baa horteena umay gidiyeen waxa kastoo qabannaa waa kasta oynu qabannaa ama xubin kastoo jirkeena kamid waxaanu ku falowaneen weydiinaya runtii laba imi ku dhacay bulshada codkoodii way bixiyeen akow marka codkoodi bixiyeen ciday doona cidiyay marka ay siiyeen ay siiyeen cidina way ka calacalayaan codkiina bixiyey codkaasi qofkaasi wuxuu ku sameeyey waa la weydiinayaa aakhiro haddii wax qabadna ma hayaan marka aakhiriya adduunba labadiiba cabasha u jirto dembigii way laleeyay ninka xunay soo saaraan ee maanta xoolaha ummadda ku tagri fala aakhirada fartiisii kii awoodda ku siiyey waa la weydiinayaa maxaad ku doorataa lanay qofkan waa kow adduunkiina wuxuu kumaayo kan calacalaya marka horta labadaas biyad ku dhicman leh waxa wax ku dooratan qof yaqiin lahoo iimaan lahoo diin leh oo wixiina kaga baqanaya in ilaahay iska daacid kalo maaha in hebel lagu cabsiiyo qofka inuu cidka baqdo haddii qofka bini aadan ka baqan waayo waa inuu ilaahay ka baqdaa oo kitaabka uu maray dee ku dhaqmaya haddii kale dee mid kalunbaad inan kale ama qof kalunbaad inaga sii dilaysaan haddaydaan saa yeelno oo qabiilkii ku doorataan oo kii xumaaba idin ku soo baxaya kow isagiina disho kitaab baa maraysan laba oo kitaabkaasi dee mid ka hadhaya maahe wakaa ku nasakane aada mooddo dee waalina aan ahayn miyirqabna aan ahayn runtii isagana dee dhibaata utay waayo dee kitaabka wax been lagu sheega maayo qof noolo baa lagaga samra marka markaad ummadda u dhaarato haddii aad dee fulin weyda dhaartay dee waxa weeye kitaabka baa ku haya marka isagiina dhimay bulshadii dhibatay mushkiladdii marka halkaasi ka tagantay dembi weyne waa ka socdaa marka waxaa leeyay war maanta reernaha ku dooranayna waxa fartiina waa laydi weydiinaya reernayda ka difaaci maayo qofkaad u aragtaan inuu qofkaasi u qalmo ama uu duqo iimaan la yahay oo waxaa ummadda ka ilaahay kaga baqanaya qofkaa cod ka siiyaan anugu odhan lahaa bulshada intaasaan u diri lahaa runtiina dee hadday wax qaldamaan lama calacaleh waa la saxaa markaa nin baa yidhi ninkii sagaaradii hore dhaaftay baa yidhi ta dambabe maantaba kulli farti weyd hore imana saxay bulshada waxaa le fartiina dee aada uga fiirsado dad u qalma waayahay aad iyo aad baan kugu mahadcelinaynaa xogeye Cali Xasan Cawaale, xogeyihii hore dowladda hoose. Way daawadayaal, waxaan intaasi kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii Madasha Musharaxa oo toddobaadkan uu ku marti ahaa xogeyihii hore dowladda hoose Cali Xasan Cawaale. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayaa anigoo ah Axmed Daahir Nuux Nasabka, sidoo kale waxaa iyaguna barnaamijka qaybli waxaa ka qaatay bahda barbaarta BC24 TV. intaan barnaamijkan barnaamij la mid a ku kulmanno waxaan kaga tegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.